aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7 ee xirooshaadka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan halkan ku cadeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka dastuuriga ee heedaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo si ula kac ah u sameeyay xadgudubyada soo socda. 1. Hor istaagid xilgudashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoo u xil saaran dib u eegista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambaysa loogu ansixiyo dastuurka ku meel gaarka ah dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balalmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee ku qeexan cutubka 15-aad ee dastuurka ku meel gaarka. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahna waa hawl xeerdejin kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. 3. Madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta fulinta garsoorka sida ku cad qodobka 3-aad ee dastuurka ku meel gaarka farqadiisa 4-aad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 87-aad kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka isla markaana uu yahay ilaaliyaha mabaadiida aasaasiga ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda 3 awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku meel gaarka ah mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maaraynta iyo ansixinta dib ugu eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 63-aad tirsigiisa AA iyo qodobka 71-aad dastuurka ku meel gaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15-aad ee dastuurka ku meel gaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco. Haddii sharci la raaci waayo wax jiraya ma jiro. Ma aha kan oo keliya, arrintan oo keliya ma aha, qodobada fara badan oo kale ayaa jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.